iyadoo maalinba maalinta ka dambaysa ay magaalooyinka ku soo xaroonayaan boqolaal dadweyne reer guuraa ayaa kuwaas ay xoolahoodii ay galaafartay abaarta kulul ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland isla markaana ay dadweynuhu soo miicinsanayaan meelaha ugu dhow ee biyo ka helayaan ayaa telefishinkan caalamiga ah Star TV waxa uu kuurgalay boqolaal dadweyne oo ay xoolahoodii ka dambaysay abaarta kulul kuwaas oo xorayn waaweyn ka sameystay duuleedka degmada Wadaamo goob gobolka Saraar dadkani waa u badnaa dad aad u jidacsan isla markaana ku soo dhawaaday biyaha oo la hadlay telefishinka caalamiga Star TV ayaa kaalmo ka dalbaday xukuumadda Soomaaliland hay'adaha caalamiga iyo waliba ganacsatada Soomaaliland xaaladayda ameeha sana hawaad aad aragtaa xoolo la igu wada jiray xoolii way martay de markiina wax lay halka biyaha la kaga baxdo dadabeedna wixii islaama iyo hay'adaha iyo wixii noo hoggaamiyaha de waxaan ka codsanaya de qofka caabana ha iska basirka hada caawima ilaah ba caawima leh aniga islaanka ba iyo waxaan la dadku xoo dhaqtada waliba hayaama iyo tigay ciidan leeyahay meesha dadabeedna xooliyo daway naga madhe wax laale waxaan ku cunna markii hore ba maanaan hayno shan bilood wax kamaan cunni markii dadana dawa iska soo qofba meel buu ka soo carar jaban xun la soo carar deedna halkan waxaanu u nimi dawladda islaameed oo ku eerta ee waanu u baahanahay oo waxna taakuleeyo taakuleeyo da waxna siiyaan cunno waxa dhaqanno iyo guriyo guriyo waxa aan haysanaa balbalaha waxaan haysanaa anigu waxa ma sidaan waxba ba jawaan baan tirta ku sii hooyo waxaan ahay dadka xooli ka bixeen ee dalka reer miyiga ahaan jiray dabeedna italdiya wataana ma hayo dabeedna waxaan si dadka dawladda ku cararay adan la raaco iskaga carar iyo iyo baad iyo hooyo hati midna ma haysto dar ilaahay baan cushada u samaysa iyo dawladda inay waxna siisaa biyahaanu ku soo dhawaana waxaanu dalbaynaa wixii aanu ku noolan lahayn nala siin lahaa hanti waxaan cunayo waxaan hoowanayo wax kasta waanu u baahan bismillaahi raxmaani raxiim asalaamu calaykum waraxmatullaahi walaale waxaanu nahay dadkii reer miyiga xool dhaqatada ahaa waxaanu ka nimi waxaanu ka soo xeroonay meelahan adigu deegaankan waxaanu xoolima naga dhamaaday dabeedna meeshaanu nimi dabeetna waxaanu u baahanahay dee wax biyo iyo baad waxbana siiya hageesta kale ee isuduwaha wasaaradda dib u dejinta gobolka Saraar deeq Salebaan Axmed Ilaahay iyo xildhibaan Cali Cabdullaahi Cali Cuncun oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Caanaba ayaa ka deeriyay xaaladda ay ku sugan yihiin dadkani ka soo xarooday baadiyaha isla markaana cooshadaha ka samaystay duuleedka degmada Waadamago halkan waxaa isku soo yimi 200 oo qoys oo barakacyaal ah oo ka soo barakacay tuulooyinka Ciidle iyo deegaanada dadkaasi waa dad aad iyo aad u tacabsan oo baahan in lala soo gaaro biyo iyo cunno iyo hoy waa dadkii xoolo ka dhamaadeen xoolahana ku noolaa dadka waxaanu codsanaynaa dowladda iyo hay'adaha dhammaan dadkaasi inay dadka wax la soo gaaro si degdeg ah fulahaantii waxay ka mid tahay goobtani goobaha gobolka Saraar ee dadkii xooluhu ka soo baxeen ama abaarta ba'anay jirtaa dhibaataysay ay ku soo barakaceen halkana biyahaasi u soo doorteen oo u yimaadeen runtii waxay u baahan yihiin anfaaciga ay cuni lahaayeen waxay ay quutal daruuriga iyagu quudan lahaayeen marka waxaanu runtii aad iyo aad baa qeylo dheer aanu ku diraynaa in dadkani aad u tacabsan yahay si kastaba ha ahaatee kaamkani ay samaysteen dadkani reer guuraaga ay xoolahoodii galaafatay abaarta kulul ee ka jirta gobollada bariga Soomaaliland ayaa noqonaya kaamkii saddexaad ee ka dilaaca gobolka Saraar waxaana xukuumadda Soomaaliland guddida abaaraha heer qaran iyo weliba dadka ganacsatada ee Soomaaliland looga fadhiyaa sidii loo samato bixin lahaa dadkan danyarta ah ee la soo darisay xaaladaha adagi Salebaan Cilmi Saciid Salebaan Kiiko wararka fogaan aragga xorta Star TV duuleedka degmada Waadamago